wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka galmudug gudoomiye maxamed xaashir dhoore ayaa maanta rasmi hore ee wasaaraddu ay deganeyd ku wareejiyay macaadka tababarka umulisooyinka galgaduud si ay hooy iyo fasalo waxbarasho ugu noqoto goobtan haweenka wax ku barta macaadkan munaasabada wareejinta xafiisyadii hore ee wasaaraddu ay ka guurtay ayaa waxa goobjoog ka ahaa maamulka macaadka tababarka umulisooyinka galgaduud wakiil ka socda wasaaradda caafimaadka galmudug iyo qaar ka mid ah haweenka wasiir dhoore ayaa sheegay in wareejinta xafiisyadii hore ee wasaaraddu ay ku timid amar ka yimid madaxweyne qorqor oo u gartay in goobtan wasaaraddu ay ka guurtay wax lagu baro haweenka umulisooyinka ah waxaan halkan ku wareejinaynaa xafiiskii hore ee wasaaradda waxbarashada galmudug ay ka guurtay oo ay soo codsadeen gabdho Soomaaliyeed ama gabdhaha xarunta tababarka umulisooyinka ee galgaduud hataas oo runtii madaxweynaha galmudug أحمد عبد كاري قرقر أو أمر كبهي إن حرون تاس لغو وريجيو قبلها مانتا أيان أن سي شلي أيو أمري بالغ مدحوينه إن حرون تاس لغو وريجيو قبلها مانتنا سي رسمية أيان أغو وريجيني نوحان رجينا يا إن أي قلم دوغ أوردن يو وليبا أي وحوتاري دونتو إن قبلها هلكان سو عطسدي نفيسة محمد نور ما ملاها محد كتوابرك ومليسوين كالقدود أي وزيرك وحبرشادة يعيد كستو ودادال كان قيبك قادة تيقوبت وقام أحد عليسي وحان لاي هاي مدح ويني ومهد سنتهاي وسير دور رأسان ومهد سنية هاي وحاك الله هاد دهال كان ماشان وغلسوغن قدوميها أورك هاوينكا داتي وحاق هاوينتي لشقينيس أورك هاوينكا صفيو oo ka socoto baalkii wasaaradda caafimaadka qaybta rabal dagtifka waxaan leeyahay dhamaantiin aad baa u maatantiin waxay noo galeen dadaal dheer oo maanta aan la soo koobi karin sida iskuulkii oo ku heli lahay hooy oo dego marka waxaan leenahay aad baa u maatantiin boqolkiiba boqol maantana waxaan nagula wareejiyay oo furiisa gacanta ku hayaa xaruntii loogu shaqeyn lahaa gabdhaha umulisooyinka lagu tababari lahaa oo ka dhexay saddex gobol gobolkaas waxa waa mudug hiiraan iyo galgaduud dahaba aadan maxamuud gudoomiyaha ururka haweenka dhuusamareeb ayaa ugu dambeyn miro dhal muuqda ku tilmaantay muddo dheer oo ay dadaal ugu jireen helidda goobtan oo wax lagu bari doono gabdhaha ku jira macaadka tababarka umulisooyinka galgaduud dadaal dheer oo la bixiyey bay ku timid ilaahay baa ku mahadsan awalan waxaa u mahadcelinayaa madaxweynaheena maamul goboleedka galmudug axmed cabdi kaari qorqor ee intii kaloo ka soo shaqeeyay wasiirka waxbarashada wasiir dhoore ee wasaaradda galmudug waxaan leeyahay aad u mahadsan tihiin run ahaantii farxaddeena lama soo koobi karo in gabdhaha loo helo iskuul fii ah ee guri fii ah annagana maxaan ku iraaraa muddo dheer ayaa maxaan raadinaynay inaan helno guri xor ah maadaama ay maaragtay gabdhahaasi ka shaqeeyaan maternal mortalityga ama dhimista hooyada iyo dhallaanka wayna mahadsan yihiin maamulka galmudug siday nooga aqbaleen codsigeena sanadii 2018 ayaa macaadkan laga saaray dhismihii uu ku shaqeyn jiray oo dhinaca ku haya xarunta NGA magaalada dhuusamareeb waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyay macaadku uu ku shaqeynayay magaalada cadaado oo loo wareejiyey cabdullaahi warsamo roobla warbaahinta qaranka dhuusamareeb